iyo mabaadiidii wadaniyadda ahayd. Soddon sano kadib markii aan mabaadiidii ka leexannay oo aan u gudubnay wax laga soo tegay oo SYL ay ka adkaatay oo la yidhaahdo qabiil ama wuxuu gumaysigu isticmaali jiray qayb iyo xukun oo cid walba ama qof walbaba uu aaday meeshii heebtiisa ay joogtay oo meel walba Soomaaliya ahna isbaaro la dhigtay oo cid walbaba meesheeda xiratay. Waxaa meeshaasi runtii ka dhacay qabjab iyo qaranjab meesha ugu hooseysa ah oo haddana aan ugu hooseennay Afrika inteeda kale iyo adduunkaba oo aan noqonnay wax lagu qoslo oo lala yaabo. Maxaa yeelay mabaadiidii fiicnayd ee wadaniyadda ahayd iyo xamaasadeedii waa ka tagnay. Waxaan aadnay wax aanan qaranka compatible u ahayn oo aan qaran dhisayn oo qabiil ah oo ah macnihiisu in wax lagu dumiyo oo keliya. Qabiilku wuxuu fiican yahay oo keliya markaysan dowlad jirin ama markuusan qarin jirin. Maxaa yeelay awowyaasheen yaa ku noolaa oo ku dhaqmay kumaan kun sano, xeer iyo nidaam yee lahaayeen, laakiin xeerkaas iyo nidaamkaas xeer adduunka casriga la jaanqaadi kara maaha. Haddaan qaran noqonnay, qabiil dowladaha shisheeye kuma aadi karo, mana faysgarayn karo. Laakiin waxaan kula tartami karnaa caalamka intiisa kale annagoo midaysan oo dowlad adag ah oo mabaadiidaas aan sheegay ku dhisan. Soddonkii sano ugu dambeeyey ma isaga sheekeyn mayno wixii la soo maray. Waa wax u baahan bilo iyo sanado in laga sheekeeyo wixii dhacay. Insha Allah markay xaaladdu degtana dee waa laga sheekeyn doonaa oo waxay noo noqon doontaa taariikh aan wax ka baranno foolxumadii iyo dhibkii dhacay uu qabiilka noo geystay. Haddaba waxaa noo soo haray oo hadda na hor yaalla waxa la yidhaahdo political instability, waxa la yidhaahdo oo qayb ka ah wixii ka soo haray qabiilka iyo qabyaaladii iyo qaybintii iyo argagixiso oo adduunka maxaan ku yidhaahdaa nooga yimid oo aysan ahayn wax Soomaaliya ku abuurmay oo aan isla naqaano oo ay qayb ka tahay kooxda la yidhaahdo Alqaacida oo ujeedkeedu yahay in Soomaaliya aysan degin, in dowlad adag aysan u dhismin, in shacabkeedu aysan horumar gaarin, adduunkana aysan waxba la qabsan. Macnaheedu waxa weeye labadaas cudur waxay nagu soo galeen political instability ama xasilooni la'aan siyaasadeed iyo qoladan nabadiidka ah waxay nagu soo galeen. Haddaan midaysan nahay, haddaan wadaniyiin nahay, hadday daacad naga tahay inaan dalkeena difaacanno oo aan jeclaanno, namaysan imaadeen meelo kale aadi lahaayeen. Waxay noogu yimaadeen, waxay arkeen shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shuba EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna